وجزاكم الله خيرا بين امنتي يا ولك الاحجرنا ارغايتان ميلوم سكر اسان دولتك مغالا بيد وجناي واي دتكم ارغايتان ديفتكم وقت تدرسب يد كلاينس كجران دت او ميل رايك وخيم بادياك جلواي مركا جزاكم الله خيرا يا سنلنا ولي دد سرون بي دامشدا ارغايتان بوي دون ماي باسا دغايشداي بوي دي لما اوكي كاسا دغايشدان رير بريسبن او ميل رايك نول استراليا walaalkana madaymidowe ee group jay ya sadaqaysadi madaymidowe ee group jay jasaamulaa khayran walbadana barakallaah lahanka bedel miisaanka xasanadka lahanka kaba meeliko oomiyo allah ku waraabi umurti adduunyo aakhira allah saxira adduunkan waybo waa lankasta walaale walaa sadaqaysadi hor ku jara walaa sidiibadi hor ku jara adduunkan waqti gaaban waaye marka jazaakumullaah khayr ya sanlena adduunyada lamba lanki ku rooyin gargaaroy lamba lanki ku rooyin caawiyo lamba lanki ku rooyin walantaray taasa la kor maray insha allah taala ilaahi subhanahu wa ta'ala na maybo ku tuugana in usroob khair qaba baraka la ilaahi in sheena ilaahi samaawadki sadar deeqay wal binaadin sheena dad ma deeqayaan ilaahi subhanahu wa ta'ala samaawadka min fur ilaahi subhanahu wa ta'ala roob khair qaba in sheena ilaahi subhanahu wa ta'ala umutisan gargaara ilaahi aninka gargaara masaakinta iyo ducafada iyo dadka waayelada iyo xoolo darti oo allah aninka gargaara may la raay ilaahi subhanahu wa ta'ala roob khair qaba baraka la allah in sheena ilaahi subhanahu wa ta'ala ya taas ku tuugana maybeel ilaahi subhanahu wa ta'ala si gargaar jeey iyo mayle raayna hariisis dad deeqasa bini aadan way wadad ma deeqaw marka ilaahi subhanahu wa ta'ala roob khair qaba baraka leh allah sheena marka ikhwani marka maysana ma jazaakum allah khayran ay nis gargaaroy ay nis gudoy lamba lan ki raayay wala taam si ya dunku walna nis katare qiyaamad bisa aakhira lamba amal jeey ya ku horeeyay marka jazaakum allah khayran way salaane in this get to building to make what ages marka mal ali to building what ages arigaa taan taawe marka ilaahay subhanahu wa ta'ala roob khair qaba baraka leh allah niisheena ilaahay may la raay roobti isna naxariistii si dad deeqasa ilaahay dad ma deeqo kor arigaa taan ilaahay dad wala sataraa ma leh laakin ilaahay subhanahu wa ta'ala roobti iyo may la raay naxariistii si dad deeqasa ilaahay roob baraka leh niisheena ilaahay subhanahu wa ta'ala min gargaar ilaahi subhanahu wa ta'ala ni nahriisa waari lankasta si isbi kale fadhiya fikire lankasta si isbi kale fadhiya noore marka ilaahi way buu roob khair qaba baraka leh allah ni sheen marka jazaakum allah khairan ay dadalo ay anis duaayo ay dadalo ay duaayo lam dadalo u duaaris yalla kamil deere ولكن على افتتاح جروب يوسف لاو جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم لا تفاضل